مرشح اللبنان أحمد عبد الكريم حاج الدعالي أو شرح أنقلها برلمان كي قبل كالسناق ويوهلني يان سعيد جبريل حسن يا محمد عوالي حسين أو شرح أنقل ياشا ديغان كي يدق مدى عيري قابو أي سفر كسو قالا بحي ديغان هذا كونفور قلبا دي مقالا دا عيري قابو وحانا سيب الله لنلو قسو دوي ديغان هذا رق عبدية دور دوري عيريان وحانا وغرين باي قارين مقالا دا رق عبدية وحانا هل كاسي قسو دوي تاقر يال آدو تيرا بادان ولولا يعليما عقارن يولي واستان تحس بيو كل مية إيا لنبر رضا إيا استامها وقار كام مرشحين تان وحانا وغرين بحال كاسي كهالاي دادك ديغان كاسي يقو الشاقاي إن تاقر دي عدك بلا بربرتاقن يهين مرشحين تاني أنا أخو عقل يا أفضل دونيا أنا أخو عقل يا حق عبدية واسو دوي لنا وانا جرف تاقن هاي وانا حمدين لنا وانا وعضين لنا این بدن دیار بالای دیگر که مقالن یه دگان کن و دگان یه وحلا می ره با ولی این تین با و لحیینی این نوع جزود وینی این وقت که از این دیار رو نگو برد حیان عرف کرد دامر که لعب اسکاله لکی و دیار وی این نوع این ود کد دالی نه این نوع دی نوع سر این waraad ugu taaganahay aynu kaga mara dalmo waxa iyaguna dhankooda halkaasii ka hadlay murashax Axmed Cabdikariin Haaji Ducaale Saciid Jibriil Xasan iyo Maxamed Cawaale Dayuurad iyo sidoo kale iyo waayeel iyo wax kale safarkan ku weheelinayay waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer rag cadeeye rag iyo dumarba in dad wanaagsan tihiin waxa cadeeyneysa magaca magaaladiina oo rag cadeeya waxaan u sharaxanayaa in anigu golaha wakiilada golaha wakiiladana waxa shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda Soomaaliland qof kasta oo muwaadin ah inuu helo xuquuqdiisa gaarka laga bilaabo tuulo degmo ilaa gobol waxaan markaa anigu hadii la yiraahdo aan halkan idinka ballan qaadaya anigoo waxba ka karanayn waxa wadayda inaan xaqqa magaraysa sharci ee ay leedahay gudaha gobolka Sanaag gaar ahaan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay oo ay ka mid tahay tuuladan rag cadeeya إن حقوده إن شاء الله بيد الله تعالى أن قيد والبو كرة وحياة حقوق وليين سمال الوليين إن صار دعية وحي نوب اللانا مالين تعودك كوبي ستون كمي إيو إذنك أو عدد كينا مقران إسا كوبوبا لبضا نمبر لابغولي سقال إيو لابغولي كوبيتون إيو مويها شرف باي نوط هاي مالت هاي نعم إذين بادلو وانا نتكلم هاد علمين سيدا نوشو لويسين سيدا ديهران مقران رحق عدي horto wees cadeysan annagana waxaan bal qaadanaynaa annaga inaan soo saacdayno maalinta cudaysan wixii ka dambeeya ragba waa ku rageeda annaga marka hawlino taala inaanu baahiyaha aasaasiga ah aanu kala shaqeyno annagu umaanaan soo shaqatayn laakiin idinka haddii shaqatayn kan waxa weeye deegaankaygii waana halkan ku dhashay farxad gaar ah ayay ii tahay maanta waana ku soo dhaweynayaa waxaan leeyahay ku soo dhawaada muhiimadu waxa weeye ujeedaynu wada leenahay iska hadaf baynu leenahay hadafkan waxa weeye inaynu guuleysano calaamada 209 aydan la seegin iyo 211 iyo mooyaha doorataan aan soo baxona insha Allah waxaan idin ku imanayaa rag cadeeye waxaan wax ka qaban doonaa mahadkan tiiniga ah ee caruurteen wax ku barato iyo meelo kale oo badan insha Allah bismillah waxaan idin wadnaa xisbiga kulmiye aynu wada garanayno ee xisbiga xaakimkii iyo saddex musharax oo ka sharaxan ugu horeysa kursiga baarlamaanka waxa uu sharaxan oo aanu jecelahay inaan nala codaysaan oo nala soo saartaan oo aan baahi weyn u qabnaa oo aanan idinka maarmin ninka la yiraahdo Axmed Cabdikariin Haaji Ducaale calaamadiisuna waa mooyaha waa mooyaha waxaan ku xigaa laba musharax oo golaha deegaanka ah Saciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen labadaasina laba astaamood bay leeyihiin oo waa 211 oo Saciid Jibriil Xasan leeyahay iyo 209 Maxamuud Cawaale Xuseen leeyahay ha la seegina waa niman u shaqayn doona dalka waa niman wax badan qaban doona jirhaban waxaanu idin leenahay nimankaa u codaya inoo soo saara waxba ina anfacayaan intaasi kadibna waxay waftigeen uga sii socdaaleen dhanka magaalada Durdur iyadoo ay halkaas si ballaaran ugu soo dhaweeyeen shacabka deegaankaasi waxaana si weyn looga dhaxarkay soo dhaweyntaasi culimaadinka deegaankaasi soo dhaweyntaasi kadibna waxa halkaas ka hadlay waayeelka iyo aqoonyahanka deegaankani iyo sidoo kale waftiga halkaas safarka ku marayay ka hore waxaan salaamayaa musharaxiinta halka ka noogu timi maxaanku ilaahdaa baarlamaanka
iyo deegaankaba u sharaxan kana sharaxan xisbiga kulmiye waxa weeye reerdu durbaan la yiraahdaa waa idii soo dhaweeyneena hadii maxaa ku xilibaanada yihiin iyo maxaa ka dadkeen intina suulaysay waa idii soo dhaweeyneena halkaan aan maanta ku soo dhaweeynaa waa durdur welcome to finish durdur ku soo dhawaada tuulada degmada durdur annagoo aan aqtiris lahayn qabaayil lahayn oo ah beeshi meesha wada taalays bisay waxaanu leenahay xilibaano codka horta way idinahaynaa waa la idin siin waxaa mar labaad aan leenahay waxaanu rabnay inaad wax loo qabataan kugu horaana codka siinay iska tegey inaydan noqon kuwii taga kani deegaankiinni weeye mid cidii idinka turjumayso maaha waa mid dadkiinni yaallo waanu idinku soo dhaweynaynaa anigu khaasatan waxaan halkan sii dheernahay inta xildhibaano halkan maraysa aniga laxmigaygii weeye runtii waxaan leeyahay xildhibaanadaas xisbiga kulmiye ka socda oo deegaankeennii ah insha allahu way naanfici doonaan wixii kuwii horey nagala kulmay deegaankeenna aynu ka dooranay kollayba waqti kasta oo deegaanka cid laga doorto ciddu xun bay noqotaa ilaahay iidanka waxaynu ilaahay ka baryaynaa inay kuwii naanfaca ee deegaankeenna anfaca soona baxa oo guulaysta inay noqdaan dadku aabbay hooyo allah idinka dhigo anigoo ku hadlaya afka wafdiga iyo musharaxiinta golaha deegaanka waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweysaan qiimaha iyo qaadaha leh waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayra booqashaanu idinku nimi waxaan rajaynayaa inaynu marar badan isku soo noqnoqon doonno haddii aa codka nasiisaan iyo haddayda nasiinba dee magaalada waanu dhalano ka tegi mayno dee waxaan rajaynayaa inaad codkana siin doontaan saddexdeedan musharax ee aniguna aan ahay golaha baarlamaanka anigoo calaamadaydu tahay mooyaha mooyaha oo aada wada garanaysaan oo aan la ilaawi karin waxaan ku doortay mooyaha waxa weeye horta dhinaca dumarku u janjeeraayo dumarkaa codka badan bixiya marka dee dumarkuna si aanay u ilaawin anigaa doortay mooyaha marka kolley waxaan rajaynayaa inaan meel kastaba codka ugu badan ka helo maadaama ay dumarku yihiin aqlabiyadda ama dadka ugu faraha badan ee codeeya Yunis Sheekh Axmed, Star TV, Ariga. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group